maanta waa dharaartay dhibaatadunna daysee dhulku noo iftiime. Maanta waa dharaartii dhagaxtuur agtiisa dhiiggii qulqulay ay ka dambaysay dhibicduye. Maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalineen calankeenna dhidibne. maanta waa dharaartii dhiishubadka guurtee nacabkiina dhaafe. maanta waa dharaartii dhallinyariya waayeen dhaxantu ay ka duushee. maanta waa dharaartii beentu ay dhammaatee runtu ay dhabowde. maanta waa dharaartaan qosol aan la dhacay dhoolaha caddeeye dhaqdhaq aanu seexde. maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalinne calankeenna dhidibne. maanta waa dharaartii eebbahay ha dhowreen calankeenna dhidibne. maanta waa dharaartii dhulka aan ka qaadnay dhakadeenna saarre. maanta waa dharaartii anoo dheela lansayaagu dhegyidii dhaqsaanu toose. maanta waa dharaartii dhallinyariya waaye dhallaanka iyo haweenka kuwa dhabar